عليكم. جودهان دا وديا شن قيمة عليه إذا أنت مالك استوى الدنيا ذيك جوجتان وحن هودي إذن كلا إن هاي مالين وناكسن هبين وناكسن هاد بحل لك يكو تاي أكو عناضو وأكو وناكسن هادو هل كاد نقد دا واني سان وشبكة دا سومالي فيسيس وحد كو سدواتان ميت كميدا مقالة دين اتحانها إنو أها إيه عن عوان كاقدقني إمسال عقا يوتيوب كاقسميان وعن كو سوقادنو يوتيوب ليه دي سوماليات كودا وقوم مقع وين بس انت انا مقال كينا بلابين وحان سيد عادة ديت كا عطساني هن داوضي ان عاد مقال كان لايك انو دهدو جانال كينا نا هدي عاد كو عصوب تاهي اس سبسكرايب دهاتو قيب توسي اي كومنتي غنا عاد يوسو قد بسو قفك عاد جعلان لهيد ان عان كاسو سمي مقال نو عانو كلا هدو مقال كينا مانتا هدي لهيد مو وحان كو سوقادون دون ما ان شاء الله يوتيوبر كا لوغو مغعابو لي عاتو وداد بداني اي ايغاسو عطسادين سيقاس اهنا اي ايسو ويدين ان ان موقال كسو سميو ان تلعاق اه اي او يوتيوب كا او كسميو هادو موقال كي ناس ايان قودة قلي دونا هادي لا ايدمو وانا وحانا سيدو كالي موقالة دا اين كانو كلا ان او سمينا اما ان كسمينا عطسيه كيما دا دادوينها داودا مقالة دينا او قيبا هوس اي كومنتيجا اي سيقاس اهبا اي وسو قد بيا قفك اي جعليين انا مقالة كسو سمايو مقالة دا نوعان او كلاقا قد ها وسو قل جنال كيغا سي اد او داوتو داد بدن ايان كسميي او ان فيليو ان اد كهلي دونتو مقالة دا نوعان او كلاقا ان هدي ادي قد ادو اد جعشا ان اد اوغاتو اما ان كسو سمايو قف اد جعلان لهيد إن أن مقال نو أنا وكلا أن كسو سمينا وحن كا عصل إن تقيب توسي كومنتي قادي ولو وداكتو مقال كان سيدو كلا لايك أدا هدو أصحاب تاد هدي أدلسي وداكتنا أدا يدو سيمات سنال و سيمات سنتهاي مقال كيني ما أنت أيان قد قلي دونا أو كساب سن لي عاتو إنت لعقا يوتيوب كا سمينا سيدا نغن هاي على داتن يوتيوب كا وامل loso shaqo togo oo laga shaqeesto dad badan oo Soomaali ahna iminka ayay fahmeen oo indhaha u kala qaadmeen oo YouTube ka ay dadku iminka ku ilbaxeen si ay lacag kaga sameyn lahaayeen sidaas awgeed dad badan ayaa lacag ka sameeyay aaladda tan YouTube ka waliba lacag fooqal aqli ah ama lacag waali ah ay ka sameeyaan hadaba channelkeena waxaan ku soo gudbinaa kaliya YouTube leeda Soomaaliyeed ayaan idin falanqeyna lacagaha ay YouTube ka sameeyaan oo aan idin soo gudbino en YouTube le waaweyn ayaan soo qaadanay en channelkayga ayaad ka heli doontaa hadii aad gudaha u soo gasho YouTube le waaweyn ayaan ka soo hadlay inta lacag ay YouTube ka sameeyaan maantana muqaalkeena waxa si qaas ah nooga soo codsatay walaasheen Nimca Maxamuud Xasan oo ku nool wadankaasi Canada oo naga soo codsatay inaan kaso sameeyo muqaal li caato ku saabsan oo ah inta lacag ah YouTube uu ka sameeyo laga yaabo adiga ku dhaadi inaad jeclaan lahayd inaad ogaato inta lacag ah YouTube uu ka sameeyo li caato maanta ayaad ogaan doontaa hadii la idmo maalintii bishii iyo sanadkii inta lacag ah uu li caato uu ka sameeyo aaladda tan YouTube ka waliba asiga oo ku cusub YouTube kana bilaabay sanadkii aan kasoo tagnay ee 2018ka hadoo muqaalkeena maanta ayaan gudagali doonaa waan kuugu celinayaa hadii aad ku cusub tahay channelkayga fadlan subscribe ii dheh muqaalkana like dheh asxaabtaadana la sii wadaag kuna soo dhawaada muqaalkeena maanta wahagaag dawadayaasheenno muqaalkeena ayaan wili sii gudagali doonaa sida dabcan ciwaanka aan kuu soo sheegana muqaalkayaga maanta waxa uu ku saabsan yahay li caato inta lacag ah oo YouTube ka sameeyo muqaalada noocaan oo kala ah waxaan ka sameynaa YouTube-leeda Soomaaliyeed kooda ugu magaca weyn ayaan in kugu soo gudbinaa maantana sida muqaalkeena aad la socotaan ama ciwaanka aad uga jeedaanba waxa uu ku saabsan yahay liban ama li caato hadba sida aad u taqaano inta lacag ah ee uu YouTube ka oo ka shaqeysto bishii maalintii iibliba isbuucii intaba maanta ayaad ogaan doontaa wagaag dawadayaasheenna
muuqaalkaas ayaan gudagelinaa, waan maanta idiin soo gudbin doono haddii ila idmo. Muuqaalkeenna maanta halkan ayaan imaan doonaa si aan u ogaano lacagaha uu Liicaad ka shaqeysto aaladda YouTube-ka. Halkan ayaan imaan doonaa. Dabcan dad badan ayaa isoo weydiiyey qaabka aan u ogaado lacagaha dadkan ay YouTube-ka ka shaqeystaan. Haddii aad adiga qudhaada danaynayso, qaybta hoose commentiga igula wadaag. Waan dad badan ayaa isoo weydiiyey, insha Allah muuqaal ayaan kasoo sameyn doonaa qaabkaas, sida aan u sameeyo iyo sida aan usoo ogaado. Intaba muuqaal ayaan kasoo sameyn doonaa. Halkan waxaa lagu leeyahay type the channel name, oo link ayaa lagu leeyahay, oo geli magaca channel-ka ama linkigiisa. Sidaas awgeed annaga magac ma heyno, aan dhihi lahaa link ma heyno, waxaan geli doonaa magaca channel-ka Liicaato. Waagag Liicaato official. Dad badan ay soo baxay, ujeedaan ilaa iyo waa badan yihiin. Dad badan ay soo baxay Liicaato, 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 waa badan yihiin. Sidaas awgeed kan koowaad ayaan ku nasiibsanaynaa ama tijaabsanaynaa. Waaga kan koowaad waxaa la leeyahay waxaa daawatay 3.2 million oo views ayaa daawatay, 3.2 million oo views ayaa daawatay. Waxa uuna soo geliyey 56 video. Haddaba si aan u ogaano Liicaataha saxda ayaan ka hadleyno, waxaan aadi doonaa aaladda YouTube-ka si aan usoo xaqiiqsano, maadaama dad badan oo magaca Liicaato wata ay inoo soo baxeen. Halkan ayaan imaan doonaa, waxaan geli doonaa magaciisa, ayaan gelin doonaa Liicaato official. Dabcan xag waxaan kusoo ogaanay in uu soo geliyey 3 dhibic ama ay daawatay 3.2 million oo views. Waa 3,200,000 oo kun oo views. Hagaag muuqaaladan oo 56 video soo geliyey, waa ujeedaan 3,200,000 oo kun iyo jajab ayaa daawatay oo views ah. 59 videona uu soo geliyey, waa sax asag weeye. Meeshiinaan ku laaban doonaa, halkan nagu soo celi. Gudahan halkan maahan aan ka laabto, halkan igu soo celi. Wahagaag waa qofkii saxda weeye, 3.2 million oo views ayaa daawatay, 56 videona uu soo geliyey. Muhimadda muuqaalkeenna idilna waa halkan aad u jeedaan ciwaankan, aad u jeedaan oo ah Anas, oo ah ama waxyaabaha qofku uu shaqeysto. Daily gas ayaa lagu leeyahay maalintii, lacagta maalintii soo gasha waa lacag $9 ah ayuu maalintii shaqeystaa. $9 ayuu shaqeystaa, oo USD-daas waa US dollar. Waagag bishiina oo monthly gas ah, oo qaybta ka hooseysa ah, maalintii qaybta ka hooseysa oo ah monthly gas, waxa uu shaqeystaa lacag kasoo bilaabato $18 lacag kasoo bilaabato ilaa iyo $290 ayuu shaqeystaa. Wahagaag sanadkiina waxa uu shaqeystaa 3.5 kun lacagta US dollar-ka ayuu shaqeystaa Liicaato. Waa mid ka mid ah YouTube-leyda Soomaaliyeed kuwooda ugu saameynta badan xilligan hadda la joogo, waana mid ka mid ah YouTube-leyda Soomaaliyeed kuwooda lacagaha ugu fiican ka shaqeysta aaladda tan ee YouTube-ka. Ogow Liicaato wuu ku cusub yahay, oo sanadii 2018-ka ayaan qiyaasayaa inuu bilaabay aaladda tan YouTube-ka inuu filmo ama muuqaalo uu soo geliyo. Haddaba lacag intaas la-eg ayuu ka sameystaa ama uu ka shaqeystaa. Waan filayaa adiga ii daawanaya, haddii aad tahay YouTube qof bilow ah, in aad adigana dabcan maalin maalmaha ka mid ah muuqaal noocan oo kale aan kaasu sameyn doono. Soomaalida ama asxaabtana daawanaysa ay nagu caawiya muuqaalka inaad like dhahdaan. Haddii like aad noo dhahdaan muuqaalkan, waxay micnaheedu ka dhigantaa in dad kale muuqaalkan uu tegi doono, sidaasna ay channel-keena subscribe ku dhigi doonaan. Dhowaanna insha Allah waxaan soo sameyn doonaa muuqaalo kala duwan oo ku saabsan isla mowduucan oo dad badan ay jecel yihiin. Qaybaha hoose WhatsApp-ka iyo commentiyada intaba aad iigu soo gudbisaan dadka aad jeceshihiin, inaad ogaataan inta lacag ay YouTube-ka ay ka sameeyaan. Anigana codsiyada loo bata ayaan dabcan
kasoo sameeya muuqaal noocan oo kale ah. Muuqaalkayga maanta halkaas ayaan jeclahay inaan ku hakiyo ama aan ku soo gabagabeeyo. Inta aan kaa tegin, waan ku xusuusinayaa inaad like dhahdo muuqaalkan, channelkana subscribe dhahdo, qaybta hoose ee commentigana igula wadaag ama igu soo gudbi qofkaa jeceshahay in muuqaal noocan oo kale aan kasoo sameeyo. Tan iyo kulantideenna dambe waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo amaana Allah.